waad ogtihiin leeya cadde ilaa raas kambooni maamul aan 9 jir lagu kufsan male maamul aan gabar la qabo lagu kufsan male maamul aan caruur gabdhaha lagu kufsanin male maalin kasta marka ma dhagaysanaynaa maalin kasta gudoomiye gobolka banaadir fadhiya maalin kasta miyaan dhagaysanaa dhacdada ka xun inay sii marto shalay waxaa intaa ka daran oo caruurtan si gaar ah in la yiraahdo magaalo la yiraahdo xawaadley 7 jir baa aabbiis intuu wax ka dilay gudta sida ayaydiis wax ka soo cunay ayuu weliga raacsiiyey liajli intadaas ma cunno ma suurtagal ma noqonaysaa علماء الدين كانوا واجعلنا هاي أنك فرقوين كنا ما قصيان أي كليهين وعد جودي وانا بيضا ربنا إني أستراد لبحان كي لدان تكدع عيسى قبر هيسيسى أوتماه بالله وحك دعاوات مغليسان قبر بلوني عيارتي وحك دعاوات مغليسان قبل أن نبفيري عياران عالمك وحين العياران قبل تسوى جيدة ودم إسلام أي اللي فيه كمان suurtagal maaha marka inta cabdiga 6 jir ku dhacay gabara iyo wiilka 7 jir ku dhacay inay culimadeena weli ka aaminsan yihiin shuruucdii lagu gudbin lahaana ay dhahaan sharcigan ma quseeyo sharcigan diinta islaamka ma waafaqsana diinta dhinac laga raraayo oo 7 jir u diiday cuntadaasaad soo cuntay aabbihiisa ka bilaabay weliga ku rida maxay tahay xadgudub ka ogolaatay 6 jir iyo 12 jir in 7 iyo 10 nin ay kufsadaan maxay tahay dib ay iskugu noqdeen waa jecelnahay wacdigooda wixii ay nooga aqoon badan yihiinna inay nagu kabaan shuruucda ay farqaha haystaanna inay dabarka u sii daayaan